xanuunka ilmaheena ina daraysiinayaan iyo waayeelkeenna iyo hoyooyinkeen mid lamid ah oona aniga hadda aanan fasirin inay dareemaan rajeyna waana mahadsantiisa. Waxaan u tacsiinayaa qoyska reer Ibraahim Daamey iyo reer Xuseen Shiish oo caruurtooda oo kale ah Maajid Ibraahim Daamey oo 7 jir ah iyo Ayuub Xuseen Shiish oo 7 jir ah ay ku geeriyoodeen weerarkii argagixisad ahaa oo khawaarijtu ay maanta kula beegsadeen caruurtaas iyo dad shacab ah degmada Daynile, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen caruurta muxuu ahaa la dhashay Allah u naxariistay Saqiir Maajid Ibraahim walaalkiis Muxsin oo isagana 6 jir ahaa, iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay. Khawaarijta sida caadadu u ah waxay joogteeyaan dilka dadka aan waxba galabsan sida caruurta, hooyooyinka, waayeelka iyo dadka cibaadaysanaya oo jooga goobaha Ilaahay. Sida aan ka warqabtay qaraxii 9 Oktoobar ka dhacay Soobe oo lagu xasuuqay dadka shacabka ahaa ee tiradoodu gaaraysay 121, waxaa ogtihiin in 86 ka mid ay ahaayeen caruur, arday, waayeel iyo haween ku ganacsaday laamiga hareerihiisa. Waaw, muddo fog wixii la sheegayay in argagixisadu dhaqankeedu uu ka soo horjeedo diinta Islaamka, dhaqankeena suuban iyo bini'aadamnimada intaba. Annaga ciidamadeenna dhaawacmay, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inaan u boqodhayo shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya dagaal. Sidaan dhowr jeer ku celinay, dalka dagaal uu ku jiraa, inay shabaab dagaal baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan leenahay hooyooyinkeen iyo caruurteenna iyo ardada iyo culimmada iyo waayeelka, ha ku meeraysanina khawaarij. Suukaaya keena aadan yabaal, tardo iyo qaayib iyo furimaha dagaalka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allah u booqdayo. Waxaan insha Allahu markii tacsiinu naga dhammaato, innagii Al-Shabaab waxaan geli doonaa dagaal. Muqdisho waxaan ku geli doonaa dagaal sida iyagu ay uga tageen xeerarka dagaalka iyo dhaqanka. Dagaalkeena la dagaalameen mid nuucood ahaan la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala markii dhammaato. Qoysaska caruurta laga laayay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sabr iyo iimaan ka siiyo. Waan booqan doonaa, waan u tagi doonaa, gacan waa ka geysan doonaa aaskooda haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Intaa weeye, dhanka kale howlaha argagixisada iyo weerarada ay wadaan marnaba nagama joojinayso, habacsanaana ma gelinayso howlihii gargaarka aan wadnay. Sidaa u jeedaan dhabarkayga, waxaan joognaa xaruntii gurmadka isla weerarkii argagixisada shabaabku ay sameeyeen. Shaqadeennana waa wadnaa, meydka caruurteenna horena waa aasanaynay, kuwaanna waa aasanaynaa, waana la dagaalamaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow xamar xanuunka ilmaheena ina daraysiinayaan iyo waayeelkeenna iyo hoyooyinkeen mid lamid ah oona aniga hadda aanan fasirin inay dareemaan. Rajaynaa waana mahadsantiin.